وأنا أقول لك أنا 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 هي شروع لك على ذلك ويالا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أقيارتنا داونا يسايكوسو دوواذا وركو دين كاقا إمانا يا تيفيغا سومالي چانل حرونتي سا مقال لذا نيروبي وركو واحد نسعود سين دون تهدو إيه بإدمو أنيقو آه سوهايبا بدقس قد بدا أن وركو إذن كوغو هاينا وحا كميدا تالسكا نبط سوغيدا دولادا سوماليا أو قيبا كميدا مقال لذا مقدشو هول قلد نعماكا أهكا سميي maamulka gobolka Banaadir oo ugu baaqay ganacsatada Soomaaliyeed inay u hoggaansamaan qaadashada shatiyada ama laysinka ganacsiga shirkada diyaaradaha Dalo Airline oo bilowday dulmiyadeedii dhinaca xajka ee sanadlaha ahaa isu soo bax ballaadhan oo lagu sagootinayay madaxweynihii hore ee dawladda ku meel gaarka ee Soomaaliya iyo waliba soo dhaweyn loo sameeyay madaxweynaha cusub ayaa waxa ay ka dhacday degmada Wadajir ee gobolka Banaadir qodobadaas iyo qodob kale ayaa daawan doontaan balse ka hor qadar yar oo idhi haatan warkii oo dhan taliska nabad sugida dawladda Soomaaliya ayaa howlgal ay ka sameeyeen magaalada Muqdisho oo ku saabsanaa dhinaca amniga waxa ay ku soo qabteen waxyaabaha qarxa iyo dhalinyaro ay sheegeen in ay ka mid ahaayeen ururka xarakada Al-Shabaab warbixintaasna halka waxay nooga soo dirtay wariyaheena Xamdi Maxamed Xasan ciidamada dawladda oo muddooyinkan howlgal ay ku soo qabqabanayeen dad iyo hub ka sameeyay xaafadaha magaalada Muqdisho ayaa maanta saxaafadda u soo bandhigay meenooyin iyo banka gacanta laga tuuro iyo sidoo kale dhalinyaro ay sheegeen inay wateen hubkan oo ay ku soo qabteen howlgalkooda taliska nabad sugida Soomaaliya ayaa sheegay in howlgalkooda ay ka sameeyeen degmooyinka Hurwa, Dayniile iyo Gubta ay ku soo qabteen dhalinyaradan iyagoo gacmaha ku wata hubkan sida ay saxaafadda u sheegeen dhalinyarada oo mid ka mid ah wax ka baranaya iskuulada ku yaala magaalada Muqdisho talyaha ciidamada nabad sugida ee gobolka Banaadir Qaliif Ereg ayaa ka warbixiyay sida ay ku soo qabteen dhalinyaradan iyo howlgalka ay muddooyinkan ka sameeyeen xaafadaha magaalada Muqdisho waxaana taliyuhu sheegay in howlgalkoodu ay sii socon doonto tan iyo ilaa ay ka xaqiijinayaan amaanka magaalada Muqdisho iyo qaraxyo u dhigaan ee ay ku jilaan arrinta iyada waxaan ku sameynay koobtag badan waxaan ku sameynay dabagal badan waxaan sameynay inaan dib u soo celino dib u soo qabano dadkii dhibaatada kuwii baxsaday kuwii sameynayay iyo kuwii gacanta kula jiray nimankan dhalinyarada dhinacyadii taagan ayaan u jiitaan waa niman dhalinyaro ah waa niman aad iyo aad u duwan tahay waa niman run ahaantii la qarday la qalday waa niman arday ah waa niman dhibaato lagu abuuray iyagu aan jeclaysan maskaxdooda iyo fakarkooda aan ahayn in ay dhibaatadan sameeyaan sidaas awgeed kooxihii Al-Qaacida ama Al-Shabaab waxay sameeyeen iyagoo iskuulladii iyo dugsibraankii dhiganaya inay u dhiibaan waxyaabo qarxa oo ay ka mid tahay bombooyinkii oo ay ka mid tahay miinooyin waa nimankaasa ujeedadoodu yar ee ay ugu talagaleen inay dadka shacabka ah ee maraya jidadka ama iskuulada aadaya ama adeega dooranaya in lagu qarxiyo tani markii ay magaalada Muqdisho ay ku soo cusboonaadeen falalka lidiga ku ah ammaanka ayaa ciidamada dawladda ku meel gaarka Soomaaliya waxay howlgallo lagu sugayaa ammaanka ay ka sameeyeen xaafada ka mid ah magaalada Muqdisho iyo doonamaanta saxaafadda ku soo bandhigeen hub iyo dhalinyaro ay sheegeen inay ka tirsanaayeen xarakada Al-Shabaab oo ay ku soo qabteen howlgalkooda Xamdi Maxamed Xasan Soomaali Channel Muqdisho maamulka Banaadir ayaa waxa ay ugu baaqeen ganacsatada Soomaaliyeed in ay u hoggaansamaan qaadashada shatiyada ama laysinka ganacsiga warbixintaasna halka waxay nooga soo diray wariyaheena Cabdiqaadir Cali Xuseen Koronto maamulka gobolka Banaadir ee dawladda Soomaaliya oo muddo 22 sano kadib dib u howlgeliyay waaxyaha canshuuraha iyo waaxda fayadhowrka
ayaa munaasabad ka dhacday xarunta degmada Xamarweyne waxa si rasmi ah loo shaaciyay in degmadaasi ay ka howlgalayaan waaxda canshuuraha iyo waaxda fayadhowrka oo ay la shaqeyn doonaan ciidamada ilaalada deegaanka Xamar mas'uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir oo goobjoog ka ahaa munaasabadda ayaa ugu horeyn waxa halkaasi ka hadlay Cabdullaahi Axmed Sahal Gardhuub oo ah gudoomiyaha maamulka degmada Xamarweyne waxaan rabnaa fadlan ilaahay baa ku dhaars shaqadaas hal la galo madaxda gobolka iga dambeeyay waxaan rabaa aniga sidaan rabay oo aan ku qanacsanahay waxa weeye dadka oo aan la taabsiin xanuun in shaqadii qaranku ka dhammaato shaqadii qaranku inay ka dhammaato inaan cagaha dhulka loogu dhufan inaan handadaad lagu bilaabin inaan xariga hore lagala gaarin gadaalay ka imaanaya waxaas sanadkan waxaa la yidhaahdaa tababarka jilicsan waxaa ka dambeeya tababarkii adka waana imaan doonaa waxa weeye markaan fahansiino inay xaq ku tahay inay waajibkoodii tahay inay ayaga cayilkoodii iyo quruxdoodii tahay ayaga u heegana ay imaan doonaan sanadka dambe afayeenka maamulka gobolka Banaadir Maxamed Yuusuf Cusmaan oo hadal kooban ka jeediyay munaasabadda ayaa waxa uu ku baaqay ganacsatada inay u hoggaansamaan qaadashada aqoonsiga iyo buugga fayadhowrka waxaan rabnaa albaab kasta oo ka furan magaalada Muqdisho inuu lahaado shatigii dowladda hoose iyo sawirkii madaxweynaha albaab kasta oo ganacsi oo ku yaalla gudaha gobolka Banaadir waa inuu lahaadaa shatigii dowladda hoose oo ay dowladda hoose Muqdisho u goysay iyo sawirkii madaxweynaha sida la arki jiray waxaan rabnaa sidoo kale caafimaadka inaan jeegareyno goobaha caafimaadka sida maqaayadaha sida meelaha timaha lagu jaro waaxda fayadhowrka iyadana waxay diyaar u tahay tababar dheer kadib marka ay soo mareen in ay waaxdaas howlgasho oo ay ilaaliso fayadhowrka guud ee magaalada Muqdisho inay bixiso buugaagtii caafimaadka qof kasta oo magaaladan ku nool wuxuu xaq u leeyahay inuu helo buuggaas caafimaadka marka caafimaadkiisa la jeegareeyo waxaa ama meelaha ganacsiga aan soo sheegnay oo kor ku soo xusnayna waxay u baahan yihiin inay haystaan laysniskaas caafimaadka iyo laysniskii munshibiyada waana wax muhiim u ah albaab kasta oo ganacsi waxaan rabnaa inay ganacsatada horaan ula shirnay inay u hoggaansamaan waan rajaynaynaa inay u hoggaansamaan maxaa la yidhaahdaa ciidamadaas ilaalinta deegaanka Xamar qaybtooda canshuuraha iyo waaxda canshuuraha iyo shatiyada oo gobolka diyaar u ah maanta inay hawlgalaan sidoo kalena waaxda fayadhowrka iyadana waxaan codsanaynaa in la soo dhaweeyo oo qaybaha ay shaqada la leeyihiin ee ganacsatada inay ayakuna ku soo dhaweeyaan una fududeeyaan shaqadoodii Cabdiqaadir Cali Xuseen Koronto Somali Channel Muqdisho shirkadda diyaaradaha Dalo Airline ayaa waxa ay bilowday duulimaadyadeedii xajka ee sanadkan warbixintaasna waxaa Muqdisho nooga soo diray wariyahina Cabdirsaaq Jaamac Cilmi Black shirkadda duulimaadka diyaaradaha Dalo Airline oo kamid ah shirkadaha duulimaad ee sida tooska muddadan sanooyinka kaga howlgalayay gudaha dalka Soomaaliya ayaa waxa ay magaalada Muqdisho ka duulisay 120 safar oo xujay ah kuwa oo noqonaya xujaydii ugu horeysay ee sanadani ka ambabaxday guud ahaan gobolada Soomaaliya xujaydani ka ambabaxday garoonka caalamiga ah ee Aden Cadde International ee magaalada Muqdisho ayaa waxa ay ka mid yihiin 6,000 xujay Soomaali ah oo safaradoodu ay ka diiwaan gashan yihiin shirkadda duulimaadka Daalo sida uu gudaha garoonka uu saxaafadda ugu sheegay Maxamed Axmed Cismaan oo kamid ah howlwadeenada shirkadda waxaan maanta bilaabaynaa oo bishii September tahay 2020 duulimaadkii u horreeyay ee xujay ah ee ka baxa Soomaaliya kaasoo ay qaadatay shirkadda Daalo Airlines sida aad arkaysanba waxa aan ilaahay ugu mahadcelinaynaa in loo fududeeyay qabashada iyo howlaha xajka sida ay noogu fududaadeen hadda kadibna waxay noqon doonaan dabajoog ilaa ay ka dhammaadaan shirkadda Daalo Airlines waxay qabanqaabinaysaa ilaa 6,000 oo xujay ah in ay qaadato Soomaaliya waxaa baxday maanta 120 meeshaas diyaaradda aad arkaysaan 47 waa markii kaliya ay sanaan ku duuli doono waxaan ku duuli doonaa balajyada dambe mid jiriya xanjiraoo qaadi doonta ilaa 104 falaajkii ugu horreeyay ee soomaaliya ka baxay si kaliya maaha qaar ka mid ah 120-kii xujay oo u waramayay warbaahinta ayaa iyagu sheegay inay u soo ducayn doonaan guud ahaan ummadda islaamka gaar ahaan ummadda soomaaliyeed soomaali kor ula xidhiidh dowlad aad u ahoo nabad ahoo kala dambeynayna ahlan noo sahlan waxa la yidhaahdaa anigu sidoo kulmiya waa xajka xajkii u horreeyay ilaahay waxaan ka baryaa wadankeena nabadgelya ayaa anagoo nabadayn ilaahay ugu soo celiya
marka laga soo tago safarkan xujeeda ee ka duulay garoonka aadan cadde ee magaalada muqdisho ayaa waxa sidoo kale maalmahan isoo socda la filaya in duulimaadyada xujeeda Soomaaliyeed ay si toos ah uga bilaawdaan guud ahaan gobolada Soomaaliya Cabdirisaaq Jaamac Cilmi Balaag Somali Channel Muqdisho gudiga doorashooyinka Puntland qaybtii loo xilsaaray gobolka Mudug ayaa waxa ay gaareen magaalada Galkacyo halka ay kula kulmeen qaybaha kala duwan ee bulshada Galkacyo wabixintaasna halka waxay nooga soo diray wariyaha Cabdiraxmaan Cabdullaahi Cali gudiga doorashooyinka Puntland qaybta loo soo xilsaaray gobolka Mudug ayaa soo gaaray magaalada Galkacyo waxayna shir jiraad ku qabteen hoteelka weyn ee Golden Plaza waxana shirkaas looga hadlayay hanaanka cusub ee xisbiyada ay u gudubtay dawladda Puntland iyo sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen bulshada gobolka Mudug gudigaas ayaa waxa horkacayay Cismaan Maxamuud Xaaji Xasan kulankan ayaa waxa ka soo qayb galay gudoomiyaha gobolka Mudug duqa degmada Galkacyo iyo bulshada reer Galkacyo waxana saxaafada u waramay gudoomiyaha gobolka kamidug maxamed yusuf jaamac ee degmada galkacyo inteeda badnayd soo maray ujeedadoodu waxay ahayd in siyaasadda dawladda Puntland oo la wada og yahay oo u guudhay nidaam ka xisbiyada badan ama nidaamka dimuqraadiga in ay soo kormeeraan gobolada iyo degmooyinka iyo gudiga gobolada Puntland oo dhan ay marayaan waxay qabanayaan waa inay dadka u sheegaan in nidaamka loo guuray xisbiyada iyo meelaha seejada la dhigi karo oo dadku cod ka bixin karo inay fiiriyaan oo ay kormeeraan xisbiyada iyo hawshoodii iyo warbixinta ayna ka siiyaan wax kale oo markay intaas dheer ma jiraan qof walba oo caqli leh wuxuu dareemayaa Puntland 14 sano ayay jirsatay maanta waxaa la oran karaa waxay maraysaa marxaladii ugu fiicnayd waxaa la ansixiyay dastuur Puntland ay leedahay waxaa loo guurayaa nidaamkii 66 xisbi ahaa 66 ahaa ee baarlamaanka ahaa in laga guuro oo lagu tartamo cod oo la yiraahdo qof walba meel walba oo gaari waaga ahayd waxay la tahay Puntland inta la amigaabay mari jidhay meelihii gaari waaga ahaa oo reseefka iyo xeebaha aan la gaari karin in ay hadda dawladdu gaari doonto cidda la tartamaysaana ay gaari doonto nidaamkaas marka waa nidaamka keliya oo Puntland isbeddel ku imaan karo xisbi furanaya xisbiga waa u furanaya xisbiga iyo shuruudihiisa iyo sida laga doonayo iyo waxyaabaha soo dhanayaa waxa uu halkan ku qeexan waxaan soo dhaweynaynaa gudiga inay gobolka Mudug hadda qaybihiisa kala duwan ee bulshada inay fariin yar gaarsiiyaan inta kalena waxa weeye waa ay wada gaari doontaa sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay Cismaan Maxamuud Xaaji Xasan hadda jiraa in shan sano ay yihiin haddeer hadday jirtaba in doorasho xisbiya loo gudbayo sanad wax weyn maaha haa wax weyn maaha sanad marka xaqiiqada laga hadlayo haddii xisbiya loo gudbiyo oo qabiilka inta laga guuro xisbi loo gudbayo sanad wax weyn maaha haddeer isoo wareegaysa marka arintaasii dib badan kama jirto demokraasiyashin kaasu baa muhiim ah dalku inuu ku talaabsado inagoo dhana aanu wada galno qof walbaana doorashadiisa isaga ay gacantiisa ugu jirto qof walbaaba codkiisa dhiibto marka su'aashaas intaasaan kaaga shafinaya dadweynaha dhana aanu u sheegaya ugu dambeyntiina waxaa halka hadal la kooban ka soo jeediyay duqa degmada Galkacyo Siciid Cabdi Faarax maanta maalin weyn baa u tahay degmada Galkacyo mar hadii gudiga hor fadhiyaan loona sheegay in la furayo ururo iyo xisaab lagana gudbayo qabiilkii wax lagu raadsan jiray ururku waa kaga dhisan yahay nin waliba mabda'a ku raacaya qofkan uu raacayo xisbigiisu gelaya intii isku fikira gelaysa barnaamijka dhiganayaanbana lagu dooranayaa hadday dalkeena wax fiican baan u qabanaynaa dad la aamini karana ay yihiin xisbigaas waa ka adkaanaya xisaabta kale waxay daru tahay dadweynaha sharafna u tahay Puntland 14 sano ka bacdi in doorasho xalaal la galo oo dadku ay doortaan qofka uu ay rabaan Galkacyo aanu soo noqonayaa shirarka la qabto magaalada waa la socotaa nabadgelyo ayaa ka jirta horumar baa ka jira wadooyin ha noqdo guryo la dhisay ha noqdo waxyaabaha shirarkan diidan baa jira saad daraadeed waxaan ku boorinayaa degmada Galkacyo inay qayb ka qaadato nabadgelyada iyo wanaagga iyo waxa socda iyo xisbigii oo ilo yimi iyo doorashooyinka aynu galayno waxa ma aynu heli jirin waa nasiibkan Ilaahay baa mahadnaq alxamdulillaah rabbil caalamiin Cabdiraxmaan Cabdullaahi Cali Somali Channel Galkacyo wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliland ayaa waxa uu hortagay gudiga arrimaha gudaha ee golaha wakiilada iyadoo halkaasina lagu waydiyay su'aalo dhowr ah oo la xiriira shaqadiisa warbixintaasna halka waxay nooga soo diray wariyaha Maxamed Faarax Oomade
وسيرك أرمها جدها إسماعيل لان محمد نور عرالة دور أيام أنت هرتجي جدجا أرمها جدها يأمنجا إجراه وكيل ذا إسماعيل لان كدي مركي أي جدجا نويران وسيرك سأي سؤال وجوه ديان أرمها لحريرة شقدي سا جدجا أرمها جدها يأمنجا إجراه وكيل ذا إسماعيل لان أيام سؤال بدن كوي دي وسيرك كوا سوى كم ذهاين ديجا مذا دنا عوقي كحجة مجال ذا هرجيسا ولو مرسل يهي إن دورشا كدعي دونتو إيهين كلا إذن كنا واحدين قد دي أرمها قدان تلا دا قيم باك قيلة كرتا أنا قول لبدا قدبو نبتقلية دي تابان أيه بان صوش هيدي دورشا ويكدعي كرتا بكوس نبتقلية دا لكن قدب كحري وحوهي مران كدد كينو يسكو حيان إيه ديگان كاسي كترسان تيو ديگان كاكما ترسانا إن لو تلا بتصدو وعد بدان أي سوغاتو و تلا دا لقادان إيه آن mar la weydiiyey wasiirka arrimaha gudaha ee Soomaaliland su'aalahayd war uu hore u sheegay in ay Soomaaliland caafis ugu fidin doonto xubno kamid ah kooxda al shabaab oo dhalasho ahaan ka soo jeeda Soomaaliland waxa uu ku jawaabay waxaan kula qabaa al shabaab inaanan fudaydsan mana fudaydsan karo wax la fudaydsan karo ma caalamka dhan ma fudaydsan karo een boqolkiiba boqolna u looma qaadi karo shacabkaagu wax ay gelinna way u baahan yihiin ninka fikirka la kaliyay ee dhalinyarada ee aan dareejkaana inad ka reebtaabay u baahantay marka waxa weeye waan kula qabaa inaanay fududeyn laakiin dawooyinkeenu isticmaalayna hal dawo oo kaliya ma oo maaha inaanu nimanka waa khatar u dhufayska aynu suqodano shacabkeenu wacyi gelinayna bulshadeedeenu barayna khatarta ka iman karta inu barayna gudiga arrimaha gudaha ee golaha wakiilada mar ay weydiiyeen wasiirka in isaga iyo maayirka caasimadu ay baabiyeen dhismayaal ay lahaayeen dadan yarihi waxa uu ku jawaabay adiga iyo maayirku waa kaga qeylaseen umadii dayarta ahayd ayaan iyadana kelmad ka oranaya runtii talaabooyinka nu qaadayna talaabooyin aniga iyo maayirka noo gaarama maaha waa talaabooyin go'aan xukuumadeeda talaabooyinka dhamaan talaabooyinka nu qaadayna hadii madaarka la xadeynayo hadii halkan bada saabka cid laga raraayo waa talaabooyin dawladeed لكن دي أنا قم حال له وساردي أرماه كده عن شو غيوا دوا لو إنفورسمنت كي وحوكي دوا عند قاتنا يي ما يركون دوا تشانغوين تيو دوا بلدي مركا لبضة يده كم مقنع تلابوين كانوا قادني وتلابوين قرن كده ما نقول الصعدة وقده ما ينتي وح وسير كوح لجوي دي بس بورك دولة الصومالية أو سيد أي مدن ياشو شجعن سكر سعودي هلاقو سمي هرجيسا تم بس بورك رنتي tira ba saddex jeer baan u qabanay laakiin mushkiladda jirta waxa weeye dhumaalaysi ba jira imkana ciidamada amniga waxay amar ku qabaan goob kasto lagu qabto inay qabtaan laakiin baalki waxa weeye in waa online halkana laga diraya daatadii qofka dadka qofkii dow computerka warwareegaya xaqiiqad ka qaban laba saddex jeer baan u qabanay baalkan waa way daad dooriye la qabanay maxamed faarax umaade telefishka caalamiga Somali channel هرجيسا dhalinyarada ku nool magaalada Boorama ayaa waxa ay u mahadceliyeen xukuumadda Soomaaliland ayaga oo sheegay in la siiyay dhul ay ku kulmi doonaan dhalinyaradaasi warbixintaasna halka waxay nooga soo diray Cabdi Fataax Axmed qaar kamid ah dhalinyarada ku dhaqan caasimadda gobolka Nawdal ee magaalada Boorama ayaa waxa ay ka mahadceliyeen dhul xukuumadda dhexe ay ugu deeqday dhalinyaradan si loogu dhiso goob ay ku kulmaan dhalinyaradan oo qaarkood shir jiraayid ku qabtay Boorama ayaa waxa ay sheegeen in madaxweynaha Soomaaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siinaayo wasiirka madaxtooyada iyo wasiirka ciyaaraha dhammaan ay ku taageerayaan talaabadaasi dhiirigelinta ah oo dhalinta ugu banaa yen dul dowladeed oo xarun ay ku kulmaan ka dhigtaan sidoo kale waxa ay sheegeen inay taageersan yihiin in hindisahaasi meeshaasi laga dhaqaajiyo oo loo meel mariyo si ay u noqoto mid lagu daydo mar ay la hadlayeen maamulada gobolada kala duwan ee Soomaaliland waxay ugu baaqeen inay ku daydaan talaabadaasi ay qaaday xukuumadda dhexe ee Soomaaliland isla markaana gobolada si ay ka dhisaan maamuladaasi xarumo ay ku kulmaan dhalinyarada oo sheegeen
إنه يهين مستقبل كبري أهلاً مال مارنتا خرومركا إيتيك سنيسو سوماليلان دانكا كلا أوركا سمافالكا توفيق إيكهول غلاء غبالدان أوضل إيه السلال أيا وحاو عشا شرف أسما يميت كميدا قرب جوغا كسو جيدا غبالكان أوضل أوكالين موقتا كعياري جرتي هولها وحقبت إيه سمافال إيه أوركا توفيق أوكا جيستو غبالدان أوضل إيه السلال إيادو عشا شرفتان أي كل ماانيد الانجبينتا ميت كميدا حبناها أوغفر فرعون أوركا سمافالكا توفيق أوكا بحي جامعات كتالا مغالدان بورما كولان كان عشا شرفكا هايد وحاكاها لمسوليين كالدوان أو أوركا سمافالكا توفيق كترسن وحانا قاركود هذا لدودا كميدها الله أنا بحي مناسبة أنا بحي سن أونلاين هاي خلان توفيق بضع عركي ميشو انت بحي هاي دي يجوتو محمدنا ومناسبة السلام حي هيدي بلنجيتي سي والله فرحنا عاوا دمانتين هذين ما انت معايا وحي باين لكم قمر المدينه توفيق لكن انت هيدي بندي حي هيدي وين جوغان وحا لهي هذه اد ايام حي هيدي اني لا فرحسن هي ان كنتي خدم وح بدل بي اركيسي توفيق توفيق لكن هذا وح اركيسا لكل نادي توفيق اني توفيق هاي نوافتي تدخل بجوغان وحنو شايفها توفيق وكحنا هذا وحنا عرف الفرعون تعدد تكبوكا عيد وعطي سنة ينصب من دجا يروحون تعاشين لك هين وشتت العاب حولنا توفيق سوون ماما إنه وين هيك رضو بس كهنا وقنا شبينا جينا في قرطة هينا نوت نوت عبود يا بنا خواه سنة هلا تبر يوم ولا يوم توفيق ورنا وعشية لما تونو توفيق صاحبي يعني ولا شيء هم سعيد إذا نروح نقوم هذا قيا سدين تي هو يعني مغنيت أيات نوسع عيشرين أيضاً هم قياسة سهل على حسن وكره الرحمة حلو أكل يقول قانون بس نقوين كي النقص تغير بهايان أنت وين مغاد أنا روش قدي إسبتال قدي مرك قلاد العرض وصل درت بهايان أدي أدفع ما هي أدي ما تسنتين أدي جي قبل جي كلا ما نتعري مقرضة قبل شغل ما تسين وبلاو شغلة توفيق وح تعلي هاي المرض الشيء أو الجورنا يا الجورة كيف نتعلمنا يعني وحنو بهنا إلا هيرنا قارنو وقبل الله دورنا قارنو مرك عدا كسبين أماها قربة شغل وكلية راح لينها قربها هي جدها بقى أنا وش علبر ما مشكل أنا ضد وأوند وأنا رأيتي في إن شاء الله الرحمن راح لينها هاي والله يدي وضفتيا وحنا نلاهي كل شيء الناس ده هذا وكل حدي إنه يوم ما ضرب متوفيق استمرقته عبد الفتاح أحمد سومالي شانل مقالة بورما kulan balaadhan oo lagaga hadlayay ka hortaga gudniinka fircooniga ayaa waxa lagu qabtay ee magaalada Ceergaabo waxana ka soo qayb galay ardayda wax ka barata dugsiyada ku yaala magaaladaasi warbixinta sanalka waxay nooga soo diray wariyaha Cabdi Nasir Khalid Saciid kulan balaadhan oo lagaga hadlayay ka hortaga gudniinka fircooniga ee FGM isla markaana ay soo qaban qaabisay hay'adda wadaniga ee Candlelight ayaa ku qabsoomay hoolka shirarka iyo xaflada ee hay'adda Candlelight ee magaalada Ceergaabo kulankani way ka qayb qaateen ardayda wax ka barata dugsiga sare ee Imaam Shaafici iyo dugsiga hoose dhexe ee Surud ee magaalada Ceergaabo waxa ugu horeyn ba madashaasi ka hadlay sarkaalka u qaabilsan dhinaca FGM-ka iyo ka hortaga gudniinka fircooniga ah ee hay'adda Candlelight Nuura Cismaan Farax ayaa ku dheeraatay ujeedka kulankani waxaana ay ku tilmaantay inay inta badan ku falanqeynayaan sidii looga hortagi lahaa gudniinka fircooniga ah loogana wacyigelin lahaa bulshooyinka ku dhaqan caasimadda gobolka Sanaag ee Ceergaabo waxaana ay sidoo kale xustay inaan kulankani aanu ahayn kii ugu horeeyay isla markaana ay hore ardaydan ugu tababareen dhinaca gudniinka fircooniga bismillaahi raxmaan raxiim ujeeddada maanta halkaan isugu nimid waxa weeyaan dood yar aan kaga hadlayno hadda ka hor waan qabanay doodan oo kale doodaas waxay noqonaysaa sidee baan u joojin karnaa weeyaan gudniinka fircooniga oo ah magaca mashruuca sidee uga hortagi karnaa sidee u joojin karnaa marka halkan kulankeena maanta waxaa isugu yimid aan oran karana arday aan ka soo xulnay iskuul Shaafici Secondary School iyo Surud Primary School sama okay marka maanta waxaan doonaynaa insha Allah inaan dood isfuran oo aan isla kaashano doodaas si hore aan ka qayb qaadanay maxaa maanta ka bedeli karnaa maxaa ku kordhin karnaa ayaa maanta insha Allah waxa isaguna madashaasi ka hadlay Sheikh Ahmed Chabi oo ka mid ah culimada diinka waaweyn iyo dhinaca FGM-ka ee gobolka Sanaag ee hay'adda Candlelight ayaa isaguna dhankiisa taariikhayay dhinaca shariicada Islaamka culimada muslimiinta ah halka joogta
waxaa waajib ku ah in ay dadka uga digaan dhaqanka fircooniga una sheegaan sunnihii nabiga sallallahu calayhi wasallam. Marka waxa yidhi hadday jirto buu yidhi, isagu waaba u qaadan waa sheekhu inay jirto, hadday jirto buu yidhi, oo arrintaa dad muslimiin ay ka dhex dhaco, dadka muslimiinta halkaa jooga waxaa ku waajib ah inay dadka u sheegaan dhaqanka fircooniga inaanu bannaanayn, lana qaato sunnihii nabiga sallallahu calayhi wasallam ee gabdhaha la sunnay. Iyaduna madashaasi ka hadashay Ikraan Maxamed oo ka mid ah FGM-ka gudniinka fircooniga ah ee hay-adda Kendalet u qaabilsan gobolka Sanaag, waxaana ay dhankeeda u soo bandhigtay ardayda su'aalihii ay falanqeyn lahaayeen. Su'aasha kale waxa weeyaan, ma jiraan fariimo aad ugu soo talagasheen inaad TV-ga ka gudbisaan oo ardayda idinla midka ah aad u sheegaysaan wixii aad barateen ama wixii idinka sheegay waana ardayda wax ka barta dugsiyada magaalada Ceerigaabo ay falanqeeyeen inta badan ka hortaga gudniinka fircooniga, waxaana ay soo bandhigeen waayo aragnimada u leeyihiin iyo tababaradii ay ka faa'iidaysteen hay-adda wadaniga ah ee Kandalayd. Bulshooyinka Soomaaliyeed especially kuwa reer Soomaaliland iyo reer Ceerigaaboba waxaan kula talin lahaa dhaqankan waa dhaqan laga tigay. Waxaan maqnaynaa macallimiintii soo bartay manay karaan tababarkan. Waxaan kula talin lahaa cidii magacaaga muuqayo garanaysa in la joojiyo gudniinka fircooniga. Waxaan kula talinayaa waalidiinta inay joojiyaan dhaqankan soo jireenka ee lagu sameeyo hablaha Soomaaliyeed. Anayn badan baan u sheegnay ardayda iyada wax naga soo horjeestay oo welinu ku qabsaday arday ahaan facayagaadi qof waliba ardayd wadad cilmi le oo hore waxaanu arkay oo waxay yihiin ka warhaya weli maanaan arag. Waxa facba faciiso wuxuu sheegi karaa marka si aanu horta dhalinyarada guryahooda ka soo toostan isku iskuul nagaray markasta aanu u sheegnaa waanu u faahfaahinaa dhibaatada uu leeyahay FGM-ku uu ku yeelan karo part of girls xagga hablaha. Waayo haddaynu arday u sheegna waalidkiina waxay odhanayaan waa arday wax soo bartay ha. Iyo tababaradii ay ka faa'iidaysteen hay-adda wadaniga ah ee Kandalayd. Ahatan iyo markii ugu horeysay ee hay-adda wadaniga ee Kandalayd gaar ahaan mashruuceeda dhinaca FGM-ka ee ka hortaga gudniinka fircooniga ay tababaro u qabtaan ardayda wax ka barata dugsiyada hoose iyo dhexe ee magaalada Ceergaabo, waxaana ay sidoo kale tababaro ugu qabataa ardayda wax ka barta dugsiyadaasi iyo barnaamijyo wacyigelineed oo inta badan ka wacyigelinayaan ka hortaga gudniinka fircooniga. عبد الناصر خالد سعيد تلفيشن كعالمي جاه سومالي شانل مجلة عير جابو xisbiga udub oo ka mid ah xisbiyada Soomaaliland ayaa waxa ay sheegeen Soomaaliland in aysan ka qabsoomi doonin doorasho aynay ayagu ka qayb galin. Warbixintaasna waxa ay noo soo diray wariyaheena Qadar Maalin Deeq. Xubna ka tirsan xisbiga mucaaridka ah ee udub oo dhowaan isagu qaadacay inuu ka qayb galayo doorashada golayaasha deegaanka ee Soomaaliland ee ka dhici doonta bisha soo socota, dalka ayaa sheegay in aanay doorasho aanu xisbiga udub ka qayb galaynin dalka ka dhici doonin, iyagoo ku hanjabay inay tallaabo qaadi doonaan haddii iyagoo aan ku jirin doorashada laga qabto dalka. Xildhibaan Aadan Mataan Hoori oo afka xubnahan ku hadlay ayaa sheegay in aanay doorasho u xisbiga udub ka qayb galaynin aanay dalka ka dhici doonin, isagoo sheegay inay tallaabo qaadi doonaan haddii laga reebo doorashada golayaasha deegaanka. Waa ku maasantihiin imaatikaan aan noo timaadeen qolininen saxaafaddu sidaniya samida inaad dareenkayga ay u gudbiseen aanu ugu timaadeen waanu idinku mahadnaqayna. Waxaa arki jiray waxa weeye xisbigii udub ee xisbiga ugu qiimaha badan uguna baaxadda weyn dalka ahaa ayaa dowladdii Soomaaliland madaxdeedii madaxweynuhu koobkii golayaashii maxaan ku lahday gudoomiyaashii golayaasha golaha guusha deega koobkii saxaab baharihii maxaan ku lahayaa komishinkii oo dee arrimahan kii ka mas-uul golihii ka mas-uul tahaa iyo waxaa la yaala wixii iyaga dee ku yeeriyaba waxa 82 la sheegayo udub doorashada ka dhici maysa dalka. Haddii aan taa wax laga qaban oo aan khaladkaa dowladda iyo taageerayaasheedu ay galeen aanay dib uga noqon, udub waxay go'aansatay inaanay doorashada ka dhicin dalka.
تيني كمركا بيكعب يكعب وحا انت عن مات ميشي انا كاوي يتوق دونسان يتاغريا شيدي مي سيرا إلا يو بران نغسو يي قوانك نغسو يي اين ديان ودان أيضاً عالمي جاء وحتى غيره هذا درساً وحدين خرج بان مسنيح بان مسوينا وحنا لنا هيا كسرلو قوينتهم هديا وحتى رئيسان وناك يجا وحكا قبته لبعت هذا إن أنا إيمان تكرت لي عدي تلدك هذا نس ما عمرك يقول رئيسي حسب قوته وكون شبه إن درس هذا قلاياش تيجان كوعر قلادين دهنو يوغاي مرر بدن شيغان ان دورشدان لاغا ريباي سي سيفا شرعي درا او اي كو ايديين ان اي قيب كا تحاي حكومه سومالي لاند خضر معلن داب تلفيشكا عالميغا سومالي شانل ارغيسا مامولكا اسكولكا هوس دخه اي كولمي او اه اسكول سي بلاشا وخه او برن جيرين اردايدا دنيرتا اي كو اغومها اه ايا وخاي كودسدن ددكا سومااليد اي كو دقن ديبديس اني غان كا غيستان حبسمي وسودكا حولها اسكولكا كا او شيغان انو اسكولكا قركا وسارن يحي انو بربرو وربحنتاسنا غورعيل وحاي نوغ سودري وريهنا حسن كافي عبد الرحمن وصدها كلمية او كيالا دقمدا قرائل ايا اسكول سلاق لاحانا اردادا وحلوغ برو يضانا مركي وراي ديد بدا او آسين دادا اسكوتك اي كوا او كرتاي ان حرورت والدين تودو اي سنة ودين ان اسكدي ان اي كديبان واح براشادا اي سلاق لاحانا واحكو بران حلقان اسكول كواح افوت سارا عقبادا دو بران اي كمي تحاي dadkii hore u asaasay oo qarkood ay ka baxeen isla markaana ay awoodi waayeen inay hore u sii wadaan isla markaana ay jiraan dad aad u yar oo ilaahay iminka iskuulkaasi gacanta ku haya daawakeena aadan ahaliya waa madaxa iskuulka kulmiye waxayna ka mid tahay dadkii hore iskuulkaasi u asaasay iyadoona ka warbixinaysa dhibaatooyinka xilligan iskuulka haysta ayaa waxa ay sheegtay inay jiraan qarashaad yar oo iskuulka ah oo hela xilligan balse uusan waxba ka awoodin macallimiinta aysan helin waa qarashaad guriga kiradiisana aan ilaahay iminka mararka qaar la helin sidoo kale waxa ay sheegtay muddo 4 sano oo iskuulku u furan yahay in ay ilaahay intaas ardada wax soo barayeen iskuulku leeyahay waxa weeye iskuul kamida iskuulada ka furan magaalada Gurceel een waxaan maleynayaa iskuul kulmiye inuu furan yahay muddo 4 sano oo lagu ah iskuul kulmiye waxa weeyaan wuxuu ka kooban yahay een ismaan hadda aan ku dhex jirno oo ah een labadan galaas iyo ofiska iyo suuliga iyo iskuulkiisa idaaradaas intaas ka kooban yahay iskuul kulmiye horta markii hore wuxuu ku aasaasmay dad isu tagay oo maskax isku darsaday oo ku fikirayay in ay tayeeyaan waxbarashada ama horumarka deegaankan ayaa ka tashaday sidii ayaa lagu guriga lagu ijaaro lagu kireeyay qalabka lagu soo dhigay lacag fee ah la isku darsanayay dhalinyaradii iyo dadkii markaa gartay oo wax karabka ahaa waxaa lagu furay ilmo ah 100 cunug ala kul hal muddo markii uu socday waa taqaanaa wax banaad isku darsadeen wixii waxa noqotay qof walba inuu caajisay lugta inuu la baxay inuu lugta la baxay heerkii ugu wanaagsanaa markay mareeyday iskuulkii inuu soo istaagay in uu sanaysan wax xawiraatay macallimiinta is wax mushaarahaysan guriga ijaarka ijaarkiisa inaan loo heynin awalna markii hore taba u san lahayn wax qalab ah oo haba yaraatay oo maanta ama kombiyuutar ah ama wax lagu diiwaan galiyo inaan la arag awalba u ahaa ayo isaas tahay ayuu iskuul kulmiye hadda adlaas wuxuu taagan yahay meesha ugu liidatay uu taagan yahay burbukan iskuulka hadda waxa weeyaan waa laba fasalada oo jeeda fasal waxa waa saddexaad fasalna waxa waa afaraad shanaad isku qaataan labaad iyo koobaad waa noo diiwaan gashan yihiin ma hayno waxaan ula anahay macallimiintu wax bar leedna ma hayno waxa ay fasalana ma hayno hadda waxa fadhiya waa 87 arday waaye سديتني تضبطان أرضي أفرتني شن كم دوا قبضه أفرتني سبح كم دنا وويل الواي أنا هذا رنت مرتي الله الله يو وح عن لي كرو وحبان نقص وقله إن دت شخصية ذا أو قفة وعم بنين وعم حتى دبولي كريم قولي إتشار كيسة وأنا كان هذا دهبها كم ده
gabar leeyahay ayaan axmed kaynaan qeyr allah siyo oo ingiriiska joogto oo maxay ahto ayaduna een gacan bay naga soo siisa waxaan u jeedinaynaa iskool kulmiye oo 4 sano soo furna oo maanta ilmihiisii 4 sanad marayaan oo aqoon heer sare ma sha allah kaana ay leeyihiin 8 maadan ay qaataan macallimiintiina hadda gacanta ku hayaan wali إن أرداس على البربرين وعلى الضيعين ومرع الله على الدين وأرداس نرشوا ذا إقيب كسوق عطانا قعد سنينا وإسفار كأنتو سن بربرين أي كعطان كعلم تقوها بون ذاك إسفار كان لكتانا وإلما الضيير آه ونقوه ذكر العكت الفيدة آه وأرداس لقوم بحيو سديد إسكول أيان أمالين يقول عيل إنك فرنتاي وأنا هلك إسكول وأنا هلش اللقا قادم sidoo kale qaar ka mid ah waalidiinta caruurtooda ee iskuulkani muddadii uu furnaa sida laaglaanta waa ku baraneysay ayaa baaq u diray ajaaliyada Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka dibadiisa iyo waliba cid waliba wada in ay hore u sii wado iskuulkaasi waxayna ka codsadeen inay gacan siiyaan si uusan iskuulkan u xirmin caruurtoodana waxbarashadaan aysan ugu dhicin almahay waxay dhigtaan iskuulka abahood waa xamaal مر مهلا مر وهلا حي وقرش كي أو خوج مال خوج إلى وين وين ولا هذا نوح قعصينا هنا أي نقلة قيب ذلا وين وحنا صدرة ومحات رهداي يعني سعى سمع اليوم تنقل خلا عربي ومحات رهداي يعني نلقف توه ونقلة سوق غير أي بيجي تطلع جماعة على قرش قرش الله جماعة حسن كافي عبد الرحمن أحمد سومالي شانل قرآل waxa uu in badan uu ka soo shaqeeyay waxbarashada gudaha Soomaaliya waxana uu siyaasadda ka soo galay dhinaca xisbiga nabad iyo horumarka ee PDP oo uu gudoomiyo ahaa 10kii bishan ayaa doorasho xor ah oo si cadaalad iyo dimuqraadiyad ay ku jirto u dhacday loogu doortay xilka hoggaanka ugu sarreeya jamhuuriyadda Soomaaliya 16kii bishan si rasmi ah ayaa loogu wareejiyay xafiiska madaxtinimada dalka Hassan Sheikh Mahamud waa madaxweynaha cusub ee Soomaaliya waana nin dhamaan Soomaalidu ay ku hanweyn tahay isla markaana ay ka dhursugayaan soo magacaabida ra'iisul wasaare dhabadii qarannimada Soomaaliya ku carabiya magaalada Linköping ee bartamaha Koonfureed ee dalka Sweden ayaa ka mid ah meelaha ay sida weyn qulba joogta Soomaaliyeed talooyin ku aadan soo xulista ra'iisul wasaaraha xukuumadda ay ugu jeedinayaan madaxweyne Mahamud waa kuwan qaar ka mid ah Soomaalida Sweden oo madaxweynaha ugu baaqaya inuu soo magacaabo شخصي أقون إيا كارتي أولا هل كان لدوني يأينو قبطو مقعي واحد ليلة عبد الرحمن حاج إسماعيل واحد شوغا سويدن كان رحل مقعاد اللي نشوفين ورنبات واحد واحد بليين إيا مدحوينها عصب واحد نود عيني إن إلهي أفضو ديو حلكا عوليس وقاضي واحد نقلط لنا إيا إنو نظام كي هورا دولدي كوهر يسيستم يالي أسوغين تيرين inu wax ka bedelay oo ka wanaagsan keeno waayo umada Soomaaliya isbedel bay rabtaa isbedelkaana waa laga suugayaa waxaan looga fadhiyaa ra'iisul wasaare qiimo leh oo umada Soomaaliya u cuntami kara oo isagana ka gadmi kara guul laba u rajaynay bismillaahir rahmaanir rahiim magacaygu waa Cali Cabdullaahi Korahaye waxaan hambalyeey u dirayaa madaxweynaha cusub waxaan kula leeyahay madaxweynaha soo dhawow waan kula nahay ilaahay ka dhigo ki ka sabata bixiyo umada dhibaatada ay ku jirto oo sabab ilaahay uga dhigo talay waxaan tala kugu siinayaa yar ee waxa la yiri dirac kale ahaanta dalal guusha kama helo dadka geesi lagu yahay godimo daab la inta miyada goob goysa kaliya waxa ma qaban kartid laakiin dadka ka soo xulo daab fiican oo godinta aad tahay caawiya oo wax ku jira sidaasan kugu talinayaa umada Soomaaliyeed waxaan kula talinayaa raadu biyeelay iftayda laga dayo fawda haday wax tartay iyo dowlad laan iyo nidaam laan ana laga fiiriyay anaga sababta ama aan qurba joogna ama aan wadankii joogna dhibaatada guud ahaaneed iyo mid gaar ahaaneed ee daashatay baa noogu filan tusaale kuwaana qaata adduunka dad aan waan sabin baa ugu xun magacaygu waa Cabdirisaaq Ciise Yuusuf marka hore waxaan salaamayaa shacabiga ummada Soomaaliyeed meel kasta ay ku nool yihiin marka xigta waxaan salaan gaar ah u dirayaa baarlamaanka Soomaaliyeed iyo madaxweynaha Soomaaliya waxaan leeyahay madaxweyne kaliye wax ma qabto waxaan ka codsanaynaa umada Soomaaliyeed in ay la shaqeeyaan madaxweynaha
سيكا استباها هاتي مدحوين حسن شيق ايو حكومة دا دوان لصور دي سيدونو ايا وحا هوريا لوح كا قباشادا عرما بادن او اي اوغو هوريسو امان كا اي نبات كسو دبالي دا دالكا ايا ان سوماليا اي كسو عليان هيركي اي بري عالم كا كا جري جرتي ما داما سوماليا ايو كوميل غاري اسدايين عبدالرساق بلقاس سومالي جنرال مغالا دا لينك شوبين كونفورتا ودن كا اسويدان مناسبات لوگو بروردی قیاس صحفیان تی دوام قرار حلقل اکتای مجله دا مقدسه ایا وحه ای کرد عدهای عاصمت دا کنفرت السودان اجبا و ربحنت اصلا هالکاو حین آگ صدری وریه نه عبدالرحمن احمد سومالیا دکه هول جله مجله چوب عاصمت دا کنفرت السودان تاسو لگو عمبارین یه دلال کفاش حمایه لوگ استی صحفیان تی قرار حلقل اکتای گریگ هویوی اینک کابی لواتن کی بیشن ایا وحه کرد عدهای مجله چوب مناسبة نشوكو جرتي عمبارين تاية تحسيدة ايا وحا كسو قيب غلي سفيرك ايغا دوفرديا تلك كونفورت السودان امباساطور محمد عبد الرحمن حقايا كواد سفارد الصومالي ايا دالكاسي شافعي نور عالس كان عصتادا كان عصتا كونفورت السودان ايا قيبها بلشادة ايا كالدوان iyadoo ay dhamaan to taasi halkani uga direen heladii iyo qaraabadii ay ka geeriyoodeen saxafiyintii sida foosha xun loogu dilay guriga hooyoyinka ee magaalada muqdisho kuwaasoo ay ka mid ahaayeen Liban Ali Nur Abdirahmaan Yasin iyo Abdi Sitar ilaahayna uga bariyay in uu dambigooda dhaafo jannadiina geeyo iyagoo oo ku sifeeyay dilalka in ay dishay gacanka xaq darani doonayna inaan u tumaad noqono marka halkan caawo ku soo qaban qabiyay barnaamijkan barnaamijda iyo taxsida inkastoo aan u tala gelin inaan anigu officially ka hadlo laakiin iga codsadeen inaan hadalka yiraahdo waan arin wanaagsan waayo sababtoo ah igar iyo aniga han khaas ahaan tahay oo sunni Soomaaliya inaan arintaas aanu ka hadalno wax ka sheegno waa wax muhiim ah weyn sida runta arintaas magacayga gaarka iyo magacay gaar badan ku hadlo maanta waxaan urinaa tacsiin weyn ayaan u dirinaa nimanka reerahooda ka baxeen family googi iyo dawladda soo dhantahay Soomaaliyeed waxaan ilaahay ugu baryaynaa walaalaha inay ku geeriyooday qaryaha arantarada ee lagula beerto magaalada Muqdisho in ilaahay jannada al-firdaws uu ka waraabiyo kitaabkooda ilaahay midii buu ka siiyo oo wanaagga xumaantoodii wanaag ilaahay ugu bedelo inagu ku hadlayo magacayga iyo magaca safaaradda Soomaaliya waxaan leenahay ina lilaahi wa ina ilayhi raajicuun dhammaan saxafiyiinta soomaaliyeed oo halkan qurba joogta soomaaliyeed waxay tacsi u dirayaan walaalaheen qarax ismiga inta lagu sameeyey oo xaqdarada lagu dilay awal magacayga waa yuusuf maxamed saaxiibka saadir waana oo yardaara maadaama ay jirto tacsi ama wax dadka xanuujiya awal waxaan codsanaa walaalaha geeriyooday kuwa hadda aynu horyaalla sawirkooda iyo kuwa kale aanan haynin inaan ilaahay u barino oo aan faatixada u akhrino ilaahayna aanu tuugno in yar kadib ka qaban karana la tuso maybe inaanan sameyn karin macnaha inta qofkii maxkamad saarno soo qabanno la maxkamadeeyo sharci wuxuu qabal wara dhaqmo laakiin aan ka xunnahay wixii uu sameeyey dadkaas waxay sameeyeen aan ka xunnahay oo aan raalli ka ahayn in dad masaakiin ah aan wax dambi oo ay garanaysan jirin marka laga reebo inay dalkooda iyo dadkooda u soo bandhigeen xaqiiqda jirta qabanqaabada munaasabadan ayaa waxaa soo qabanqaabiyay saxafiyinta ka hawlgala magaalada Juba iyadoo oo taageero ka helaya safaaradda Soomaaliya iyo ganacsatada ku nool dalkani Cabdiraxmaan Axmed Ilisar Somali Channel caasimadda Juba Koonfurta Suudaan guddiga ku meel gaarka doorashooyinka Puntland ayaa waxa ay kormeereen deegaanka ka tirsan gobolka Kraar warbixintaasna waxaa halka inooga soo diray wariyaha Xasan Gentleman gudoomiyaha guddiga doorashooyinka ee dowladda Puntland oo dhawaanahan hawlo shaqo ugu sugnaa degmada Qardhay xarunta Kakaal ayaa saabi hirti waa bariye waxa uu safaro shaqo oo kormeer ku tagay deegaanka hoostaga degmada Qardhow oo ay ka mid ahaayeen deegaanka lagu magacaabo Xabaarbeer iyo sidoo kale Adin Green oo labaduba ka mid ah tuulooyinka iyo deegaanada laga maamulo magaalada Qardhow ee xarunta gobolka Kakaal waxaana guddoomiyuhu u tagay deegaanadaasi sida uu bulshada ku dhaqan deegaankaasi waxa garaadka ugala hadli lahaa arrimaha ku aadan doorashooyinka iyo sidoo kale goobaha loo asteynayo inay ka dhacdo doorashooyinka dowladda Puntland safarka shaqo ee uu maantay
قدوميها قدقة دورشين كدولدة بنتلان محمد حسن براء وكتك الدقابدة سي أيها وحاكوه ليهي قدوميها دولة كركاء عبد القرآن محمد آدم يسدو كانت إياها قيادة بليس كدولة كركاء عبد القادر أحمد خير بشكا سيدوك وحاكوه هي سفر كان أحمد اسمه شيبين قبلها يكتب يعني سفر كشقة قدومك دورشين كدولدة بنتلان ayaa waxay kala kulmeen soo dhawayn waxaana gudoomiyuhu sheegay in dhammaan deegaanada ay soo mareen ee xabaar dheer iyo waliba adan galay looga soo dhaweeyay qaar aad u wanaagsan gudiga doorashooyinka ee dowladda Puntland ayaa markay tageen deegaanka xabaar dheer waxay markaas ku yeesheen odayaasha deegaanka iyo sidoo kale ururada bulshada ee ku dhow deegaanadaasi waxaa go'aan safarka gudiga ka warbixiyay gudoomiyaha gobolka Karkar Cabdulqaraan Maxamed Aadan waxa uu bulshada ay booqan uga warrameen waxyaabaha uu ku aadan yahay safarkoodu in aanu astayno meelaha ay ka dhacayaanin muxuu ahay geedkii kumishii doorashooyinku oo guriga dhisay sanduuqa la yiraahdo in aanu sii astayno aanu astayno meelaha guraha waxbarashooyinka iskuulada ilaa public ah ilaa meel wadaga labada arrimood u socona labada arrimood wey marka inaanu dhulkii sii marno oo tuulooyinkii iyo deegaankii marka degmadii qardho oo hore xadkeedii ugaagay qardho degmada ahayd intaas kadib waxaa isna la hadlay bulshada isugu soo baxday deegaanka xabaal dheer gudoomiyaha guud ee doorashooyinka dowladda Puntland maxamed xasan barre waxa uu u warramay bulshada ku nool deegaanka xabaal dheer jeedada ku aadan safarka ay ku soo aadeen maanta waxaan wareystay meeshaan soo aadnay halka ay noqotay aad iyo aad aan u baxsan system wanaagsan oo la soo dhaweystay waxaan u soconnay waxa weeye warku maanta waa iska socdaa sudaan waa warbuu ku nooshay wax loo sheego wax badan wax ma akhrino war dhowad baan ku noolahay waxaa la socotaa dhowaan gobolka Mugaal magaaladiisa magaalada casooda Puntland garoowe inlagu qabtay shir oo meel kasta ka soo qayb gashay oo Puntland degan meel kasta usoo dirstay mufti halkaa waxaa la soo dhigay dastuur oo mas-uuliyiin soo diyaarshay dastuurkii baa lagu akhriyay dastuurkii markii la akhriyay waxaa boqolistiyo toban oo ergooyinka dadka Puntland ayaa waxaa loo siiyey xaq ama inay diidaan ama inay ogolaadaan mid ka mid ah bulshada ku nool deegaanka xabaal dheer ayaa sidoo kale waxa uu ka warramay dareenkiisa ku aadan halka doorashooyinka dowladda Puntland waxa uu ka warramayaa inay si weyn ugu faraxsan yihiin isbeddel ballaaran oo ka dhaca deegaanada Puntland deegaan ahaan waxa dad ahaanna waxaan nahay dad Puntland ah oo dhowrayay lixdan qof baana dhibay baana la iibsaday horta dhib baa jiday lixdan qof baa la iibsaday waana baabiisay doorasho xora oo dimuqraadiyad leh oo qofku xorimadiisa u ka hadlo waa sugeen waa ognahay oo qodxayaa jiri kara nin bay si kale ula muuqanaysa laakiin annagu shacab ahaan markauna shacabka xabaar heer waxaan soo dhaweynaynaa doorashada guud ee Puntland maamulka Puntland isagu gaar waxaan kala qabna waa gaar laakiin waxaan soo dhaweynaynaa Puntland uu wax iska bedelaanin oo aanu qof aanu rabno xabaar ka doorano qofkaanu diidana docdeen meenaba xasan cabdi farey xasan gentleman telefishinka caalamiga ee somali channel deegaanka xabaal dheer wajigii labaad oo ah kulamo lagu xoojinayay goobaha caafimaadka gobolka Togdheer iyo waliba daryeelka hooyooyinka ayaa waxa lagu soo gabagabeeyay magaalada Burco warbixintaasna halkaa waxay nooga soo diray wariyaheena maxamed cawad maxamed wajigii labaad ee kulan lagu tababarayay xubno iyagu loogu talagalay inay ka howlgalaan sidii ay qayb weyn uga qaadan lahaayeen daryeelka caafimaadka hooyada uurka leh ee ku dhibaataysan deegaamada kala gedisan ee gobolka Togdheer ayaa maanta si rasmi ah loogu soo gabagabeeyay magaalada Burco waxaana kulankani ay gacanta ku haysay hay'adda wadaniga ee SOS maanta si rasmi ah u soo xiray isidduhu wasaaradda caafimaadka ee gobolka Togdheer Dr. Cabdi Yasiin Haaji Salaban oo isagu hadalo kooban uga jeediyay halkaasi kasoo qaybgalayaasha tababarkani oo iyagu ka kala socday kaanuunka barakacayaasha ee magaalada Burco ku dhiirigeliyay sida ay aqoontu uga barteen tababarkani ay ugu dabiqi lahaayeen qaybaha kala duwan ee bulshada una gudbin lahaayeen
وأوسو قد بيسان هو يكستو عمر السامة إن أورله وأكوار التاني إن أبا هندها إن قد بيو هكذا تان حرمها عثمان سيادتك واحد من حرمها عثمان كان محنانو جارهان يتيو بهني بس بتاعه وحكروا يسقون أكلن كان كهذي قدوميا هي دو ضري جيس ويس عبد فتاح علي أحمد ونسقون كل هذي من مدو لها توبر كني يولي بس إذا لوجو بهاي هاي إنك قريب قريا شو عيوف ليان وحيا بها يبرتين إذا كلا وحيا قنا أنتو أكلن كان توبر سعودي هالكاسي كهذي سينب علي صالح يولي بعد ترحام ودو يسوى معلن كيف حين توبر كني كوا سو دمان تودنا كقريب قريا شو توبر كني كديري قليي من يمدو تابر كان لها إلى برشدة سيفان وبيان إن عكلا يدو دوال حكومة الصومال لا نقود ضي لولا جهر جلند أنا رسمة يلان دون تطلع دل يرد الصومال لا نسويه أيام أنت عايزي بلارن سودوين مسؤولين تطلع دل يرد الصومال قبل كتقدر كواسو شرتشر هذا كقطين مقالة برعكو عدي عايزي بلارن تاجر يان طلبة سيا حكومة الصومال لا أكوسو سيا دل يرد دول كاسي رنتي ما تالك واحد مسؤول مني ama aynu ku midaysanahay inaynu taageero buuxda siino inagoo ku hadlayna ama aynu nahay dhalinyarada gobolka dhulka la dhagax dhigay ee ay leedahay dalada dhalinyarada ee Soonyo runtii hadaan nahay dhalinyarada reer Burco waanu soo dhaweeyneynaa dhagax dhiga dhismaha si toosna waanu taageereynaa runtii waxa kale aanu mahadcelinaynaa cid alaaliye cidii ka gacan geysatay dhagax dhiga hawlgelida iyo waliba dhismaha soo socda hadii la haydaado anigu ah xafitaa Cali Axmed oo ku hadlaya magaca dhawinta Soomaaliya ee gobolka Togdheer ka warrada Soomaaliya ee gobolka Togdheer iyo guud ahaan dhalinyarada gobolka Togdheer waxaan jecelnahay in halkan maanta aan ka muujino baaq taageero ah oo ugu dirno dhagax dhigii dhawaan laga sameeyay caasimadda jamhuuriyadda Soomaaliland ee Hargeysa dhulkaas oo lagu wareejiyay dhalinyarada Soomaaliland muddana hawshiisu ay soo socotay oo waqti qaatay waxaan aad iyo aad uga mahadcelinaynaa suurtagalnimada ay suurtagelisay xukuumadda Soomaaliland ee hoggaaminaya madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siraayo ugu dambeyntiina dalada dhalinyarada Soomaaliyo ayaa iyadu muddooyinkii ugu dambeeyay si weyn isaga xil saaray sida ay wax uga qaban lahayd baahiyaha haysta dhalinyarada Soomaaliland isla markaana ay uga kaashan lahayd hay'adaha caalamiga ah iyo xukuumadaba Maxamed Cabdi Maxamed telefishinka caalamiga ah ee Somali Channel Buro safiirkii hore ee Soomaaliland u fadhiyay dalka Shiinaha isla markaasna ka tirsanaa xisbiga siyaasadda Udub ayaa sheegay in uu ku biiray ururka wadani waxaana warka halka inooga soo diray wariyaha Maxamed Faarax Oomade safiirkii hore ee Soomaaliland u fadhiyi jiray dawladda China xilligii xukuumadii madaxweyne Daahir Rayaale Kaahin isla markaasina kamid ahaa xubnaha ugu sarsareeya xisbiga mucaaridka ah ee Udub Axmed Xasan Ciqaal ayaa maanta si rasmi ah u shaaciyay in uu ku biiray urur siyaasadeedka wadani oo kamid ah ururada ka qaybgalaya doorashada golaha deegaanka ee 28 November lagu qaban doono dalka Axmed Xasan Ciqaal oo warbaahinta kala gadisan ugu waramayay hotel Shiraaqle ee magaalada Hargeysa ayaa waxa hadaladiisii kamid ahaa waxaan jecelahay inaan halkan ka cadeeyo anigoo ah Axmed Xasan Ciqaal kana mid ahaa taageerayaashii xisbiga Udub ilaa iyo muddada dheer kadib markii dhibaatada faraha badani ay ku dhacday xisbigii Udub ee ahaa xisbal qaranka in aan muddo aan eegayay ururada Somaliland ururada siyaasadda ku tartamaya ee Somaliland iyo axsaabtii hore ee qaranka intaana aan u eegayay keebaa danta dalka iyo dadka iyo maslaxadda goonaysu taaga Somaliland khayr u leh waa taageeradaada siisaa intaaba markii aanu doorasay mid walba aan barnaamijkiisa uu hoggaamiyaha ka yahay mudane Cabdiraxmaan Cabdillaahi Cirro guddoomiyaha baarlamaanka the House Speaker of Somaliland inaan taageeradayda siiyo asbaabo fara badan awgeed oo ay ka mid tahay ururka waan wax qabyaarad la yidhaahdo cidina ku suureynayn ururo fara badan ayaad ka dareemaysaa ama aad ka dhadhansanaysaa
waxa qabiilka la yiraahdaa inay ku dheehan tahay ay ku jirto ururka midaayada waa urur aad soo oran karto waa wadani taageeradayda ururka wadani ayaan siiyey أحمد حسن عقال وياد سجود الدوائين مرشح مدحوينها حسب جم عارض كه أدب مدن علي محمد ورن عدة أيام مر لو يدي سؤال هاي إن علي ورن عدة ويسنكو صبير دونا الروسية سيدك وطني وحاو كتشوابي ولي الله يا بصاحب ونوهيني مكان وانا نوهان دونا إن شاء الله تعالى بس مركا رين عين كاسو كلي دعو تتكوا كلا كم فدوديهين waxaan u maleynayaa dagaal dhacay baaba la kala jaanfudud iyo nina uu hor u gala nina uu jilibka meel ku soo aastaa cali haduu jilibka halka ku soo aastaa insha Allah inuu nagu soo biiro ayaanu ilaahay ka rajaynayna maxamed faarax oomaade telefishinka caalamiga Somali channel hargeysa hay'adda wadooyinka Puntland ayaa waxa ay hawlo lagu dayactirayo ka wada wadada laamiga isku xirta magaalooyinka Garoowe iyo Galkacyo warbixintaasna waxa halka inooga soo diray wariyahanna Faisal Khalif Bare hawsha dayactirka wadooyinka ayaa mid ujeedkeedu u yahay in dib loogu hagaajiyo burburka gaaray wadooyinka kuwaas oo aan wax dayactir helin tan iyo markii ay dawladda Soomaaliya burburtay 1999 wadooyinka mara Puntland waa kuwo mar kasta ay dul maraan gaadiid sida xamuul aad u culus waxana u dheer roobabka daadadka iyo dabaylaha iyo dayaca kale ee ku yimaada wadooyinka idilhaantoodba hay'adda wadooyinka Puntland qorsheheeda ayaa inay ka mid tahay in dib loogu hagaajiyo wadooyinka waxana haatan socda hawlo ballaaran oo lagu hagaajinayo wadooyin in ka badan 19 kilometer loo qorsheeyay in loo dhiso kuwaasi oo haatan ka socda wadada u dhaxaysa Garoowe iyo Galkacyo oo ah halka wadooyinka Puntland ugu xun. Gudoomiyaha hay'adda wadooyinka Puntland Xasan Cismaan Cali ayaa ka warbixiyay shaqada haatan ka socota duleedka magaalada Garoowe waxaana uu tilmaamay in ay qayb ka tahay shaqooyinka sanadkan loo qorsheeyay hay'addiisu in ay qabato. Shaqadan waxay bilaabatay bishii labadeedii laakiin waxay ahayd work plan-kii ama qorshe shaqeedkii u yaalay hay'adda sanadkan oo ahaa in ilaa iyo kala beer ilaa harharka ah oo ilaa 20 kilometer ah ayay ahayd haddana waxaan maraynaa shaqadii tuulada Jalam waxaan u socon doonaa ilaa iyo harharka oo hadda ilaa 14 kilometer ay noo jirto waana qorshe shaqeedkii ay hay'adda ku talagashay sanadkan inay qabato iyadoo ay meelo badan oo kale jiraan sida gobolka Bari oo kale laga soo shaqeeyay iyo meelo badan oo hadda roobkii aan sugeyno emergency-gii oo hay'adda ay daawo tahay sidoo kale hay'adda waxay shaqo ka qabanaysay meelaha ka baxsan jidka laamiga ah ee jacdaasha ah shaqooyin ay soo wadnay hay'adda WSB jidadaal ay ka mid yihiin oo hadda maanta la furay dabaqa oo ilaa 20 kilometer ah waxa kale la furay oo hadda shaqeynaysa godob jiraan oo ilaa 15 kilometer ah waxa kale la furay iyadana maanta shaqeynaysa wado iska horta Sanajiif iyo Xasbaal sidoo kale saddex wado kale ayaa jirta oo hadda la furi doono wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo gaadiidka injineer Daahir Xaaji Khaliif oo isaguna goobta dayactirka ee ka mid ahaa waftigii booqday waxa uu ka waramay sidii ay wadadani hore ahaan jirtay iyo dayactirka loo baahan yahay maanta in lagu sameeyo sida wadadu ay markii hore ahayd iyo sida hadda ay tahay runtii waxa aad u kala fog weeye isma lahayn shaqaale awoodaale ayaad haysataa runtii isma aan lahayn wax aad iyo aad ilaahay loogu mahadnaqo ayaanu saa ka soo aragnay waxaan u malaynayaa inaad ku arki doontaan TV-yada inaad ka arki doontaan hawsha meesha tan laga qabtay waxaan ka codsanayaa baxda saxaafadda wixii la qabtay inay si fiican u muujiyaan sababtu waxa weeye dadku marka ay arkaan waxqabadka hay'adda markii ay arkaan way ku naaloonayaan runtii waxaana wanaagsan haddii ay uu qof waxqabto ama ay hay'ad waxqabato in loo muujiyo ummadda ummaddu kalsooni bay ka qaadaysaa waxay noqonaysaa aakhirka iyaguna inay wixii waajib ah ay ku leeyihiin inay qaataan waxaan kaloo aad iyo aad ugu mahadnaqayaa gudoomiyaha tuulada Jalam iyo ragga garbihiisa oo la socda oo nagu soo dhaweeyey imaatinkii halka kan aanu nimi
oo runtii ay noo sheegeen hay'adda wadooyinku sidii ay u soo dhaweeyeen burburka ka muuqda wadooyinka Soomaaliya guud ahaanteed ayaa waxa ay yihiin kuwa u baahan dhaqaale ballaaran marka la eego baaxadda burburka wadooyinka ku yaala Puntland waxa ay u muuqdaan inay u baahan yihiin dhaqaale ka badan kan dawladda Puntland ay u awoodo Faisal Khalif Barre Somali Channel وفدي وهجامين يه قدوميها الرسياسات كأمدة دكتور محمد عبد الجبوسة أي واحد وكذا في غرانك ديارةها مجال ذا بربر سوى كسي جدها عرقة إنجليزية وربحين تصنع هالك وحي ناقص صدر وريهن محمد عبد الله يسافر الاستان قدوميها الرسياسات كأمدة محمد عبد الجبوسة يوفدي بلادنا وهجامين يه يا قلبته كام ببعي غرانك ديارةها بربر يهوا كسي جدها وضمدا يورب كارهان ذلك إنجليزية وشجع قدوميها الرسياسات كأمدة نتاجريه badan oo urkiisa ka tirsanay ay ku sugan yihiin waxaan inta ku daray inay waqti hore u waayeen inay kulamo la qaataan cududa taageero ee ay dalka dabadiisa ku leeyihiin sidoo kale waxa uu gudoomiyaha urur siyaasadeedka umadu iyana ka warbixiyay sida uu arko komishanka doorashooyinka qaranka iyo guddidii kala reebida ururada siyaasadda oo labadaba sheegay inay kalsooni buuxda ku qabaan waxa kale oo uu yana beeniyay warar ay maanta qorayeen qaar ka mid ah wargeysyada dalka ka soo baxay oo sheegay in dalka Ingiriiska ku tagayo gudoomiyaha urur siyaasadeedka umadu baasaboor diblomaasiya oo dowladda Ingiriisku siisay aanu bayaanin gudoomiyaha urur siyaasadeedka umadu baasaboorka uu dalka dabadiisa maanta ugu baxayo isagoo sheegay inaanu sharciga Soomaaliland ogolayn inuu baasaboor ka ingiriiska danihiisa u adeegsado maadaama uu isu soo taagay hoggaanka dalka ugu sareeya waxa uu go'reen uu ka warbixiyay safarkiisa iyo waxa uu la xidhiidho marka waxaan u baxaynaa taageerayaal cusub aan kulanahay dibadda fursad u maanu helin markii hore inaan la qaybsano aarada gudaha sida loo wadayo ururka sida loo abaabulayo sida maaragtay kampaynka loo qaadayo sida musharaxiinta iyo siyaasadda guud ee dalkaba iyo mandaqada ka jirta marka waxaan u tageynaa inaan taageerayaasheeda dibadda oo si leenahay waa kuwa ugu baaxad weyn malahan kolley aanu ku tirsanayno ururada inaan la soo kulanno ururkana iyo kaale qayb libaax ka qaatay marxaladan sidii loogu gaarsiin lahaay u soo mahadnaqno kana rajayno inay halkaa ka sii wadaan taageerada ururka sida ururka gudbilaa xisbiga innaku waxaan ku qanacsannahay boqolkiiba boqol sida howlaha u socdaan kalsooni buuxdaan ku qabnay guddigii diiwaangelinta kalsooni taal la mid ah ayaan ku qabnaa komishanka maanta jira komishankani sumcad weyn ayay caalamka kasbadeen waxaanan ku kalsoonahay inaanay magacooda iyo sharaftooda aanay meel uga dhacayn marka kalsooni buuxda ayaan ku qabnaa natiijada ka soo baxdana ummadda reer Soomaaliya horteeda waxaan uga sheegaynaa inaan anagu urur ahaan ku kalsoonahay bacdamaha aan komishanka kalsoonahay waxaa soo haray duruufaha adag ee shuruucda dhanka kale kolkii laga eego ururada haysta ayaa dhaqaale yaraanta dalka ka jirta haddii la yaraa muraaqibiinta la iska bixiyo annagu ururahan marka hore waxaan aaminsanahay dimuqraadiyadda shacabiga Soomaaliyeen ayaa doortay xukuumadda iyo maamulka ayayna u igmadeen inay taaba geliso marka xukuumadda ayaa laga doonayaa dhiirigelinta hadday tahay maaragtay waxa dhibku ah ururada si ay uga saacidi lahayd ciidda dhulka Ingiriiska waxaan rabay inaan ku kaado arrin maanta jaraadi ka soo baxday inaan maartay iftiimiyo arrintaas oo aad iyo aad aan isleeyahay waa loo baahan yahay in la iftiimiyo hase yeeshee waxyaalahan uga gabaday inaan dalbado baasaboorku u ahaa in sharciga Soomaaliland uu qeexayay in ciddii doonaysa inay isku sharaxdo jagada hoggaanka dalka ee madaxweynaha aan loo ogolayn inay haysato muwaadinimo labaad marka maantay ayaa waxa fajicisay ugu noqotay inaan jaraa'id ku arkay in la soo siiyay baasaboor diblomaasi ah oo maaragtay aan ku dhoofiyo dowladda Ingiriiska marka waxaan idiin sheegay arrinta inaan waxba ka jirin baasaboor diblomaasi ah anigu uma shaqeeyo xukuumadda Ingiriiska anigu waxaan ahay waxaan ahaa siyaasi hogaaminaya urur siyaasadeed ee Soomaaliland leedahay Maxamed Cabdullaahi soo fadhiistay Somali Channel magaalada Berbera waxaa gaaray magaalada Badhan Professor Cali Cabdiraxmaan Xirsi oo ka mid ah guddiga doorashooyinka Puntland wuxuuna seminar u qabtay aqoonyahanno haween wax garad iyo odayaasha deegaankaasi seminarkaas ayaa waxa uu ahaa mid ku saabsan xisbi ama urur siyaasadeed iyo xeerka laga doonayo warbixintaasna halkaa waxaynu soo dir wariyeena Cabdirsaaq Cali Balbal
وحاشرين مدين بقالة برزيسو غاري قدد دورشو ينك بلدان وحين ماان تا سيمنار كو قبتين هو الكشرار كايا النصر سيمنار كان ياهو حاكسو قيب غاري مامولك قبلك مامولك الدقمدة حوين سياسيين ايو بهد الصحافة دا وحنا السيمنار كان ياها ميد لوغا وربحين ايهاب كالوف رانا ايو حسبية دا اما ورادة سياسيين اي بتلان مدشنا يا وحاقو هرين تي فريم ماير كان دقم دا عبد الساق أحمد عيسى ويسقو من هالعشة كصو ضيب قلياشة يا بروفيسور علي عبد الرحمن حرسي ويسقو وذي هوشن وحادث كسيمينار كأبحنا يا بروفيسور علي عبد الرحمن حرسي ويسقو كم دا ودي دا دورة شوين كبلدان وحنا هذا الذي يسي كم دا ها بروفيسور كا كريم وحانا الماشا نقولني ميه لبا أرمان واتبكو وادي إن أن نتقومين هنا أنت دناي لسه إن السياسة كشر أو روسيا سياسة فرط إن أنا أمين هنا إنه هاي نقاب لوفرنا يو شروطها لوجه لي يبدأ الأربعة لوفرتا أنت هنا نتقومين هنا وعد دناي لسه وده هنا ضدك وعنوش إنه هاي نظام كان دورشوا يوصل فول وحيهاي يصير الرواين وقعي قاتل بدك على وحوليه سوى دغة مجرد النوش يعني مرد دتك دورنا يعني دتك ما ملك وقبنا يعني وحوليه من عنده دور الشذ وحبك حسب ما قالت يعني كايو أما كاسات دوني وح سنادق ولا كينيا سنادق سنادق وقفل ولكن انتو على مدير قفك ودونا يقع ضينا يقع على مدير يصدوها كل دي مركا هدا وحان سكدينا انا نقوبك ونلقو ريقنو تولك استا المقالك استا انا نتقنو انا نسلسو يقنو ماشا غادي كرتا صندوق ماشا نقوم كرتا قوب عد بحينا انت اسكدي بايا وحادت كقصو ضيب قال السيمينار كانو قيبيه وراقه كواسي كو قرنيين حرر كان لغا دونيه حزبك اما اورك السياسيين اي دونيه انو كقيب قاطو السياسة دبتلان وحا وراقهن اي حرر كاسو اخينا ييددك اقون يهن عبد الرحمن اسماء السلطان ويساقو مركا وقيحي شروع دن لغا دونيه حزبك اما اورك السياسيين اسلام مركا بلا امي سؤال اللي ويدينيه بروفيسور علي عبد الرحمن حرسي كواسي ويدينيه كصو ضيب قلياش السيمينار waxaa ugu dambeystii seminarka soo xiray gudoomiye ku xigeenka gobolka Sanaag Faarax Maxamuud Yuusuf isku soo wada xuriyay waxa mudooyinka dambe guud ahaan bishiida gobol ee Puntland lagu wargelinayay in la ogolaaday furashada xisaabta siyaasadeed waxana gudidan ay hadda soo mari doonta dhammaan degmooyinka gobolka Sanaag Cabdirsaaq Cali Bilbil telefishinka caalamiga ee Somali Channel badan daawadayaal intaa waxay noogu eeg warkii aad kala socotiin Somali Channel xaruntisa magaalada Nairobi waxaad na socotiinaysa anigu aan soo haybo badqas tan iyo kulanti dambe assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh